halkii laga filayey iminka aan bocodaha ku dayday amba kaabeynha ku ku raadiyey inuu dee ballanqaad sameeyo labada bilood oo u haray. Wuxuu ku yidhi waxaad urursataan sakadiina si aad biyo wadooyin iyo waxa ugu samaysataan. Ma xuma sakada haba urursadaan weesha jimcahana haba urursadaan inay wax qabsadaana dee maba xuma. Laakiin adigu Somaliland ood weyne weyne daad mareed uga saati Somaliland waad ka dartay sharci toole markii aad ka hadlaysay darad markii aad ka hadlaysay mashruuc biyo ballaarin tarkiisa muuse waxaa tidhi halkaa kaasaa laga maalgeliyey halkaa kaasaa la qabtay kala gooyana waxaan rajaynaynaa inay ganacsatadu maalgelin doonaan yaabkii adduunka ayay horta noqotay. Somaliland 77% sodonka soo haray 20 dana gaara ayay kugu eexaystaan iyagoo og khaladaadka dalka ka gelisay kala qaybintii qoqobka 10 mooday inaan iska hadalo kamin carad ahaan ayaylahay bagays barateen nacaybad cabdiraxmaan iyo faysal u qabto inaad mashruuca kara gooye gobolka dhanee gaarowdi la yidhaahdo iyo gobolkii daadmareer Somaliland kaga saarto su-aasha dadweynaha u deynaya. Ta kale labaad rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan odayaasha sharfan xishmada aanu hayo oo xaafadayadan ah anigu aan kasoo jeedo ayaa waxaan daawadayadago muddo kordhintii uu aadahay ee aan suurtagal kahayn adiguna aad ogeyd anaguna aan ogeyn dadkuna ay ogyihiin waxay doontaba ka haatay iyagoo labaan ku taageersanahay. Waxaan kuu sheegayaa muuse markan ileeyi waan kugu taageersanahay kama aha jacayl adiga ay ku jecel yihiin balse waxa weeyaan inamada xukuumadaada xilalka ka haya ee xaafada iyadan kasoo jeeda oo caaqil ilaahay cilmigiisa dhibaato badan kug